بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاه الله خير الجزاء. أدي أدبان وما شاء الله إلهي سبحانه وتعالى وقبر ينا إن بيزاك حسناتك الشيخ وياله ما شاء الله إن بحضرة قيم كأه وينوس وجيدي الشيخ إلهينا سبحانه وتعالى إن قيل وكوانفع اللهم أمين. إن شاء الله تعالى دور دقيقة أيين أفرينا إن شاء الله تعالى فلوركا إن سؤاله إن شاء الله تعالى موضوع كسعب صديمك الشيخ وطابتي إن شاء الله تعالى قف كدوني استفسار إنو سمايو إن شاء الله تعالى وحانو هينا مايك بوتبلا وقف كي سؤال قبا إن شاء الله تعالى لو ديبيو هدو إلى هاي راهدو مركا سداه الله لصعدو إن شاء الله تعالى مركا عد سؤال قبتا هدو إلى هاي راهدو كسعب صديم موضوع حاج محمد إن شاء الله تعالى أستاذ زكريا أيام مايك إن شاء الله تعالى أودي لي قفك سؤال شاهية مركا حقاس إن شاء الله تعالى بارك الله فيك أشد إن شاء الله حقا وسك أشد مهندس إن شاء الله تعالى بحن والناس تقاسي مركا وحق صورة عيا تد محل هذا محل هذا كان حن marka way ku sheekeynayaan waxa koonayaan qof kastaaba dadku isku mid yani iyago ma kala socona marka waxay u jeedadooda waxaan question of inclusiveness marka halka inagu ma gali karo marka diintooda ma gali karo diinta inna ma gali karo waa dad waqti waa kooban yahay halka mad ku tuuraysa marka waxaan ku nidaahana waa sax waa sax si ma taqaanad aan soo dhaafno en dambi ma jirta halka waxba dhibaato ma gali karo waan sax ahayn sax lagu sheego ma en ofka ama diin ugu yeedh ama de qaladkiisa u sheeg ama de ka ama atleast dad xal kale weeydo laakiin in loo sugo ma in loo iqraariyo la yiraahdo you are on the right path ma sax ma ofka hadii wax loo sheegi karo wax sheeguna asalka qofku haduu ka lumo farac ma daweyn kartid إلهي الرومين تيسية كالدنبين تيسية شرعي ساتو قفكو كلمو مدى وين كرتيد وحيابهن يرير وحيابهن هوسه وكون سؤالو دو مدوا مد كدالتو لكن هداد أصل كاسلا قرطان وحدا بوالا صحي كرا مركا داد كان وحنا نوغي دون رون لها وحويان مسائل فرعي ربادو وحاران يكن وحاران وحباك لدو ديني ور إلهي الرومين دا آخرا كادا ميسي دي تان لغا لحلو een nin sheekha wuxuu ugu yiri qolo eesiisama an ilaahi war rumaysanayn baan doodna dhex martay bidho markaan cabaar la hadlay way saadkeeyeen ayaan ku yiri buu yiri bes waa kala tagayna hal midan ku sheegaya waxaan rabaa inaan ku sawiro meesha ka dambaysa waad diman doonta ilaahi baad hortagi doonta waad dafartay buu odhan doona naar caynkaas naartu waa sidaysa jahannamaan u sharxay buu yiri say waa tahay iyo caynka dibatana siiban ku kala tagnay buuri su'aashi mustaqbalka agu noocaas uu noqonayo on battering soo noqnoqoto ninki markii dambe ay soo gaad dad badan baan ku tijaabiyay buuri kuwa mulxidiin aan ilaahay rumaysanayn dibba ay soo garaaceen buuleeyay ma kula negotiate garan karnaa ma wax dambe ma ku weydiin karnaa waxaan uga dan leeyahay markaa dadka inaynu asalka kala hadlaaba muhiima hadday asalkaasi saxmo waxaan ka dambeeyaa waa saxmi karaa insha Allah barakallahu fiik sheekhana إن شاء الله تعالى عد كلا أو سؤال كوساب سن موضوع ما شاء الله شيخ عاوة كهدلي ما شاء الله أخي يس ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام إن سؤالنا وحيرك سويسا شغلة إذا يو كريسماس كني وحن متقنا وحجرة وحلو سينا يا kaariir baluxinaya junior ay playin inta jirta inta asal qaadanaysa cunaysa maalintaas en waxa jirta hay'ad ama gift lagu siinayo marka anagu ma qaadano anaga iyo qalo kale aan kaminahay intina muslimiinta umana sheegno kaar ko ma qaadana waska turna marka binkaas ku rid inaanu sheegno miya oo aanu marabno mise waxa weeyaan saan kaga joogno ma kaga joognaan
سؤال فقهي يا كصاب سيسن مسائل كان ودك هنا كتيرة يخذي نويدين سهل والله أعلم. ما شاء الله بارك الله فيك. ما شاء الله حاج أحمد ما شاء الله ساشك وحكتا. السلام عليكم شيخ جزاك الله خيرا. وسؤال كصاب سن مهمة اللقطة الصومالية حمودا إن آد هل كان مساعد وقتها شيخ وحا آد لو استعمال اللغة الأجنبية دتكينا وحي أبضاني طبعا دتك يرير مركا مجتمع وفسده أصعطو اللغة الأجنبية وكوداماني كوداماني إياه مركا مهمة إليه ده اللغة الصومالية دي وإنت بدن دعوة ما شاء الله وفردها دعوة ده ماركتين وقار في سبي اللغة الصومالية وماركتين ما شاء الله أهي مركا مهمة إليه ده دت بدن أيام فهن سنين ما أعرف توالدين بدن حتى اللي ويدين وحيرة هذين تلقى الإنجليش كي بفتحن عرفت محاين يقول رجل إنسان صومالي مركا إن شاء الله تعالى هلك هذا إن شاء الله حنقرأ قرآن الله يجزاك شكرا الله خير إن شاء الله. كل دور شيرا هران كهذا لا نملين يا صومالي جايو أما اللغة ذو السيدة دبي بنادم كسي أيرن تتيوي ومدو حيكو كلا سعيين والدين هي اللغة مركا دين تهداد ويدا وصلا قررنا إن دينا السلام نمدي يودون ويدا لغة هداد ويدا السومالي نمدي باد ويدا يعني هداد لغة هداد ويدا السومالي نمدي باد ويدا كاردامات وأيو لغاتكو ووحا كانتكو كوميونيكيشن كيين يسفهم يمكن انت ان هل كان فرد ده وانت انا قافكي فهميسا انت عاد عشان اف انجليزي كو هاد لي سي دي اسمع فنقانو سد رددي من مايان وايو حريرك كو غاني حرير مليين ساو قالو حنو قدن ليون ان قفكو هدو افكو كلمه ولو ميدب كاغي هاي شي سومال لمدي ولو منيا ان سومال ايطالياني كو هاد لي سومال انجليزي كو هاد لا ماجيري ايطالياني ايطالياني كو هاد لا جيري يا إنجليز إنجليز كو هادلا يا سومالي سومالي كو هادلا مركان نكان هدي لغة الأم أما أفكيسي هو يهدوه في إنجليز النقضي دوانين بريتش وحالك السيابة مركان وحنو قدن ليون دي هدينو الربنو سومالي دو حيستر هذا ما يأف سومالي واحد سكفضوضا مركيبه وفهمي دونا وبرن دونا ما هو حسا أفضوض سا أفضوضا وصار أخصال لسكا برتماه يعني إنه هدو قريجي هو يدي يا أبيه بيكو هاد ليين كبرن كريوايو حقوق صبرنا يا قريجي أبيه هو يدي بتشوجين اللي جه هاد ليا أصل كاها عروتن كوه من ده وكل شيء يا منو عروت كوه إن هادت كو قولي ستين تكلمنا ويبرنسا مركها ونقضت كان ده أفسامالي كوه هاد ليا لكن أنت هرا هداي كفرنشي يودو إنت فرنشي كسامالي ده حورنشي رم وحيا فرنشي كوه هاد ليا way adag tahay in aad luqadeedu barto allahumma illa deen wadankiisii iyo dhulka tago mar dambe tacab ku soo barto kana tacab badan ba ka gali doona ala kul hal warko kooban de wal laga yaaba in aad muslimnimada ku sii hayso laakiin soomaalinimada ku hayn kari maysid marka soomaalinimada ka tag doof soomaaliga waayay laakiin waa suurta gal de pakistani muslimay iyo hindi muslimay inuu la mid noqdo dadka Soomaaliyeed loo yaqaan kuwan buu kula midii waa muslim oo isku diin baatin laakiin de kama sokeeyo ninka kale muslim ka ajnabiga kama sokeeyo wuxuu Soomaaliyeey intu Soomaali ku hadlayo ana aragtidaydu waa ka insha Allah taala su'aasha ku xigta inta aan loo wareegin waxaan jecelan lahaa inaan idin la wadaago run ahaantii bishaaro wanaagsan bishaaradaas oo ah insha Allah taala masajidku inuu kuri doona dhawaan klaasiyo loogu talagalay dadka dhalinyarada ah ee yaryarka ama primary school ama secondary school baa noqdeen in loo furi doono klaasis lagu bari doono luqada hooyo ee luqada Soomaaliga ah insha Allah taala klaasiyadaasi waxay bilaabmi doonaan January sanadkan cusub 2022 marka qofkii doonaya macluumaad dheeraad ah oo arinta ku saabsan hala soo xiriiro masajidka xagga sare Al Furqan Academy marka si aad u register gareysid awlaadada insha Allah taala marka waa fursad aad iyo aad qaali u ah
inaynu helno waalidiin ama macalimiin insha allahu tacala arintaa u qumi doona oo diyaar u ah iyo meeshii lagu dhigi lahaaba aynu hayno iminka marka insha allahu tacala waxaa laynooga baahan yahay in ardaydii inaynu register garayno si kadibna aynu klaasyada u furno marka luqadda ahmiyadda ay leedahay sheekh mustafa iminka aad buu inoogu bayaamiyey ka horna wiinoo bayaamiyey marka iminka alxamdulilah waxaynu soo gaarnay waqti aynu klaasyadii furi karayno marka insha allahu tacala ha laga faa'iidaysto marka qofkii macluumaad dheeraad doonayana xagga sare masaajidka alfurqaan academy ha la soo xiriira hadduu ilaahay yidhaahdo baarakallah fiikum su-aasha ku xigta dumarku haddii ay su-aalo qabaan way soo qori karaan insha allahu tacaala بسم الله الرحمن الرحيم شيخ عربي انا ويديو سؤال شان اه وحيال هذا اللي شيكينا معناها موضوع عن كسابسن وهو حد اوريدي ودن كان اسكولات كيس وحيالها اللي قبل لابي وبدك او دونلودكو run ahaantiina markii la eego dadkeena dee dadkii dhulka ka yimi ama dadka diinta wax ka garanaya wax badan bay og yihiin oo aysan ilmahoodii ma awood karaan inay si macnaha qoto dheer ay ugu sheegi karaan uma sheegi karaan qofkan macalinka ayo ilmaha iskuulka barayiina waa qof ilmahan suu maskaxdiisa u bedeli lahaa u diyaarsan marka qof wax uu macalinku u sheego macnaha dadka waalidka waxa moodanayn inaanan la tartami karin dadkaas aqoonta ay leeyihiin iyo ilmahan in maskaxdiisa sidii loo bedelo sidii muddooyinka hadaba aan u aragnay dad badan oo caqiidadoodii bedelay waxa khatara muddooyinka soo socda in la arki doono dad badan oo waxyaalahaas wax caadiya u arka oo macnaha sida wax la siman yahay oo iska caadiya u arka marka maxaa kula talin lahayd waalidiinta in ay sameeyaan taas waa su-aasha koowaad su-aasha labaad dadkeena waxbaraya ilmaheena oo dhinaca diiniga baraya laftooda sidee bay ku baran karaan cilmiga noocaas oo ilmaha inay ilmaha waxbarayaan oo diinta ay barayaan si macnaha psychologya ama macnaha ay u awood karaan ilmaha kan waxaan inay uga dhaadhiciyaan see u awood karaan labadaas su-aalood baan waa asalaamu calaykum baarakallahu fiik su-aalaha qaarkood jawaabahooda idinka iga badiya ay haddaad tidhaahdo warbadaan gelayaaye sidee baanan u qoyin deen u garan maayo baddaan gelayaa sidee baanan u qoyin garan maayo ilmo yar oona caqligiisu dhismin waana helin moysaanka ah maxaa xun maxaasan intaad u geyso nin gaaleed inuu isagu u dhigo maxaa xun maxaasan dabeetana siduu u arkaye wuu baro maxaan yeelaa dee ma garanayo waxaad yeesho maxaan garanayaa un wuxuu yahay war ilmahaagu meelu ku halaagsamaya ha geynin oo haddaa saanu yeelaa dee taasi aday kuu taalla nin tuur leh siduu seexda bay soomaalidu yidhahdaa isaga u taalla aday kuu taallaa awalba inagoo bale ka ordayna inuu halkan soo galay dee bale kale adoo ka ordayana waad garan kartaa inaad meel kale geli karto markaas saad yeelaysa aday kuu taalla marka ay timaado qofka wax dhigaya wax dhigistu waa profession la barto maaha wax uun dee qofku yidhaahda afkaan aqaanaayo dabeetana wax iska terrogsiyo maaha waa profession la barto maadaama ay profession tahay dee ciddii soo baratay waxa dhigto cidda kalena dee korsoon iyo training ha la siiyo waa wax la baran kare maaha wax weyn qofka isagoo maadadii yaqaana matalan ninka imka jaamacadda ka soo baxay ee sabjigu doona takhasus ku leh macalin ma noqdo dee haddaan bidagoga la siinin waa inuu qaataa koors ku saabsan macalinnimada sida wax loo dhigo waa kala laba inaan xisaab aqaano ama fisigis aqaano iyo inaan macalin ahay waa laba shay oo kala gedisan anoo fisigis aqaana ama xisaab aqaana anaan deynta iskuulka imaada lay odhanayn fisigiska taqaana kaalay dhig ama xisaabta taqaana kaalay dhig waa inaan professional ahay professionnimaduna dee waa fan la barto ninkan koorsooyin baa la siin
afafka norwijiga waxaan pedagogy ba yidhaahdaa ama methodology sida wax loo dhigo ayaa qofkan la bari kadib uu macluumaadkii u yaqaanay ayuu dee ku gurayaa markaasi u dhigaya marka waa wax fudud haddaad dee tren garaysanaysaan laakiin dee wuxuu u baahan yahay macalimiinteena inay idinku tren garaysaan daanay lacag haysanina koors ka bixisaan haddii idinka idinku jiraan dad professionally inaad dee trainings bixisaan oo koorsooyin siisaan in sidii wax u qabsan lahaydeen in la sameeyo oo ku jirta laakiin dee waa masale cilmiya ah waa idhaahdaan cilmigu waxna waa fan waxna waa cilmi bay idhahdaan cilmigu waa macluumaad aad barato fanku laakiin darawalnimadu mathalan waa fan inta meel lagu fadhiisiyo cidina ku odhan mayso gaadhiga saasaa loo kaxeeya saasaa loo kaxeeya deetana saa darawal ku noqon maysid waxaad u baahan tahay in wada lagu mariyo si aad lagu baro waxa kan marka macalimaduna sidoo kale ala kulli xaal waxaan leeyahay dee koorsooyinka ha qaataan ama dadkiina professionalka ahay tababara inta aan professionalka ahayn wallahu aclam insha allahu tacaala waqtiga kooban hadduu ilaahay yidhaahdo intaas ayaynu insha allahu tacaala kusoo koobi doonaa su-aalaha sheekhna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ilaahay subxana watacala khayr badan ha siiyo iclaan muhiima baan iminka jeedinayaa iclaankaasi waxa weeye beritoole waxay ballantu marka hore ahayd sheekhu inuu maanta iyo berriba inala joogi karayo laakiin maxaan ku dhahdaa qadar allahu maa shaa facal ma ay suurtagelin sheekhu inuu maalin labaad inala sii joogo marka beritoole labadii muxaadare uu sheekhu lahaa inoo suurtageli mayso inuu sheekhu inoo galo marka dib ayuu safar ugu noqonayaa ilaahay subxana watacala waxaanu ka baryaynaa in safarkiisa uu fududeeyo insha allahu tacaala hawsha uu dib ugu noqonayana ilaahay subxaana watacaala uu hawl khayr qabto oo wanaagsan oo insha allahu tacaala ilaahay subxana watacala fududeeyo inuu ka yeelo sheekha hawshaas insha allahu keensata inuu dib u noqdo marka baarakallahu fiikum hooyooyinkii maashaalla ka qayb qaatay sheekha markuu imanayay iyo diyaarintii howlihii sheekha u baahnaa iyo wixii lamidka ahaa iyagana ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ka siiyo marka insha allahu tacaala sheekha waxaan ku leeyahay noo duce hadduu ilaahay yidhaahdo inta aynaan kala tegin insha allahu tacaala baarakallahu fiik subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo kii waalidkee ma dhaaf intii inaga dhimatay muminka hay in ilaahay u naxariisto innagana inuu inaga daba naxariisto gaala inaan alla wax inaga raacin inta meesha ku sugan iyo inta kale lamidkaba in ilaahay ubadkii oridaba u sugo iyo naftoodaba akhriya adduunba ilaahay subxaana watacaala inta guulaysata inuu inaga yeelo adduunkana inta diintiisa fahamta ku dhaqanta in rabbi inaga yeelo subxaana watacaala dhulkaynu ka nimina wax khayr qaba in alla siiyo dhexdooda in ilaahay subxaana watacaala iswaafajiyo wixii dantooda akhriya adduunba ku jirto in ilaahay ku hanuuniyo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada jirana in ilaahay ka qaado sal allahuma ala nabiy muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam alxamdulilah baraka allahu fiikum maasha allah jazakum allah khayr